لكن ناقل لا وحتها وحتها لأوجادي أديكوا إن وحتها هاي إن لو أوجادي هل بلاط يبر راحت أمان أم حل ليجري أجرج أنت لغوه هسته أهبين سخن حلو صادره أفت مرك العفي مرك كذا ما سيل هذا هدر معنا وجاوي أساس وعي وح لقاعك أجره وحالي المتقنا مصلحه وح إسكا هنجرتي قف أوليدا إسكا جيجيفا أم ليدا إسكا جوجو هنجرت الله عن رادي سنويته عن رادي سكي وحلاقي واحد منو كوجدله ليدا ذي لقاعت الماما هنا آدي معيلها خفك بالآدي كمان أوبرته خف ما أنت دخشن أوبرته خشين كاس إنه أكجيف أوبرت راح مو بربي كرموك أباي دخل بشي ناس مصلحه يا محايد هذا عطوشير أصقبا قمت عطوشير أصقبا مركي عطوش إيقورسيني سي أصيقا قابكو يهي ووا أكتر قويل كيس إيو إيل إيل واد نسبة قبدها ندين مغضو أي حد عاد أركي ساني وقبدو أي إهل دو إيهين ننكا لغو مقعب عطوشير ومال مهمبا برخب بلوشتا سيد وين لووريقي habeen madii habeen dabeed waxa soo baxay muqaal ay gabadha isaga ay wada joogeen ay ku sheegayso in atooshare uu dilay samarkaasina ay kala tageen dhibaato u geystay iyo waxa fara badan ay ka dhawaajisay balse atoosh leftirkiisa oo isagana soo hadlay waxa uu sheegay arrimahaas inaysan waxba ka jirin samarkaasina dad gaar ah ay doonayaan inay reerkiisina burburiyaan hadaba dadka saan la wada soconno ama aan wada ognahay qofka sidiisa ba dadka social media caanka ka ah ee dadka iyaga ma taqanay isqaba inta ba social media yimid dadka ilaahay hadda nagaaday aad bay farakutris u yihiin aad bay u yiriihiin inta badan dadkaas iyaga ah way kala hulayleen wayna kala tageen maantana calaf isku ma laha hadaba atooshare waxaan la soconay isaga oo ee xasan toob oo sirirtiisa iyo meel kasta uu istaago ee uu mataana camera la daba taagan yahay ilaa markii dadka xataa qaar ay ka cabsadeen in isaga iyo gabadhiisa oo isku tagay in markii dadka in uu soo duubay dadka qaar ay ka cabsadeen markii ay arkeen qaabka uu wax u wado ee saas markii aan leenahay waxa weeye isaga waxa uu ka dalnaa oo kaliya aad lacag ka sameysid laakiin ma uusan fiirin sumcada iyo karaamada reerkan isaga ah ee dunida ku soo biiray isagana uu ku kaalmeeyay in uu sii jiro laakiin dantiisa kaliya ayuu mataqanay ka eegayay waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada xoogan sii keenayna waxaa ka mid ahaa iyadana in gabadha atooshare ay qabaan in fudeyd fara badan in laga dareemayay taasi waa iyada lafteeda ee dadka waxyaabaha ay dhahayaan ay qaadanayso marka waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa haddii ay biiraado dhibaatada social media ee qoysaska meel baan dhihi doonaa iyo dhibaatada kasoo gaarta weliba maskaxiyan dadka inta badan social media sida khaldan oo isticmaal iyo gabdhahan hadda hanjabaadda iyo dagaalka ugu soo dalkuroobay ee maaha maslaxa oo ah gabadha ay wada joogeen atooshare gabdhahan baan ku bilaabaynaayee waxa ay dagaal kula jiraan gabadhii ay wada joogeen atooshare iyaga oo weliba qaraabo dhow asaga ay yihiin ayna sheegayaan in ay wiilkooda ay fadeexaysay dhibaato ay u geysatay samakaasina aysan ka hari doonin marka gabdhahan kulley iyaga laftooda waxa ka khaldanay reerkan reer wada joogan wada kala tagin weeye waxyaabahanna ay ku sameynayeen waa social media arooskooda uu ku bilowday ka hor iyo ilaaha hadda mataqaan ayuu ku socdaa reerka weli reer si fiican u dagay ma ahan reer weli kaamera ku socda weeye taasi waa inta gabdhahan iyaga ah ee atoosh la dhashay ee gabadha dumashidood u hanjabayo gabadha dumashidin weeye ka wareega oo ka xishooda gabdhahan beesha jarar weyne madqana u dhasheen beer weyntaasi waxayna dagaal hadda kula jiraan ay u cilaamiyeen gabadhaas hadda atooshare ay wada jooga taasi waa midda iyada ah maskaxiyan qofka social media sida khaldan u isticmaala sida gabadha hadda atooshare ay wada joogaan iyo atoosh dhibaatada oga imaan karto dhowr mar oo horena waan bidaamiyey taasi oo ah in dhibaatada ka imaan karta kow ay ka tahay maskaxiyan waxyaabaha dadka ay usoo qorayaan oo ay dhahayaan maxuaha nin xun waaye kan waaye iyo maxuaha nin doqonaa guursatay islaan garooba kaaweyn ba guursatay iyadaa ku xukunto waxyaabahaas fiiri labada dhinacba mid kasta waxaa loo geysanayaa dhib baa loo geysanayaa marka nin kasta marka goonidiisu u xanaaqsan yahay marka maskaxdiisu la tashan atoosh maskaxdiisu la tashanay wuxuu leeyahay saatan kaa weyn ee adigu ku maamulayso ee kan samaynayso maxaa kuu geeyey
gabadhi waxay dhihi ilmahan kaayar ee mataqanay leeyahay waa sidan waxaad waxa ku geey ila maskaxii la tirsanaysa heerka marka guriga waxa isku iimaanayaan marka iyagoo mid kasta uu dadsan yahay oo program iyo maskax ka weyn oo social media laga soo saaray markay live ku jireen saaran yahay iyo iimaanayaan reerkaas marka suurtagal ma aha in ay si raaxo leh iyo wanaag oo qurux badan inay ku wada joogaan marka waxaan dhihi lahaa bal muuqaalada youtube-ka ay soo diyaarinayeen inta badan bal durdur ay ka sameynaysay oo iyagana bilkooda ku xiran yahay ee kuwaasi keliya bal ha sameeyaan hadduubaan laakiin yeesan ku darin in live-kan habeeni maalin ay ku jiraan tiktok-ga mataqaanay ay ka faa'iidayaan dhibaatada inay iska yareeyaan yaa aad u qurux badan fiicanna nin kastana uu ogyahay in dhibaato xooggan lagala kulmayo live-ka facebook-ga ama youtube-ka lagu jiro maa milyan baad ogeyeen dadkii mataqaanay dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay oo ilaahay maskaxdeeda aysan fariisan dadka ku kala tagay social media ee caanka aan wada garanayno waa farxan yar ninkii lihi jiray iyo gabadhii la lihi jiray gabadhii isaga ay wada joogeen hadda muqdisho joogtaa magaceedu waan ilaawsanahay laakiin waa wada garanaysaan waxaa kaloo ka mid ahaa isagana hadda sharma boy iyo xaaskiisi milyuun iyaguna mataqaanay ku kala tageen waxaa ku kala tagay wax hadda mid iyo labo aan kasoo qaadi karno ma aha waxa mataqaana dadka dhan ay wada ogyihiin weeye dadka social media isticmaala ee xaasaskooda keenay ama xaasaska raggooda keenay iyo ragga dumarkooda keenay intaba waxaa weeye kuma aysan faa'idin balse khasaare fara badan bay qaarkood mataqaana kala kulmeen cara xooggan dhibaato xooggan iyo mataqaana aflagaado bal ka war xaaskaadoo hayn maalin lagu hor aflagaadeynayo waxaan la yaabo markaan arko muuqaalada ninka la yidhaahdo rashka boy iyo xaaskiisa asma marka habeenkii lafi ay soo gaxdo way sixireen beryaha dambe qeybta commentiga habeenii maalin gabadhaasi mataqaana waa la caynaya isagana mataqaana wuu hor fadhiyaa meeshuu jooga marka isaga markaa uu madadaalin waxyaabo baaki kula hadlay laakiin maskaxiyan qofkan inay waalato iyo mataqaana waxyar u jirta waayo waxyaabaha ay bulshada usoo qorayaan markaad aragto waa qofka mataqaana uu waalanaya marka isagana mataqaana wax ku faraxsan oo iskaga sheekeynay baaki iska dhigaya laakiin ma ogo in dhaawacyo xooggan oo maskaxdeeda inuu u geysanayo nin kastana arrintaasi wuu ogyahay marka waxaa fiican qoysaska arintooda khaaska ah iyo midda publica inay kala saaraan private iyo private iyo public oo arrimaha qoyska ah in la kala saaro yaa mataqaana qurux badan waayo shaygana idinku khaas idin yahay gurigiina iyo noloshiina khaaska ah shayganna bulshada ayaad la wadaagaysaan oo public wesna laakiin wixii khaaska ah haddaad bulshada aad u keentaan detaayada dhibaato xooggan baa ka bilaabanaysa waa sida hadda haysata abdiliban iyo gabadhii shalay arkaysa kaga hadleen meshan iyada ee laga furtay ninkan saaxiibkii ah uu wuxuu ku sheegtay marka baraha bulshada sidoodaba qofkii isaga keligii intuu imaada ka xamaasha yuu ku fiican yahay laakiin markii aad qoyskaada adkeynto inta badan burbur iyo cuqdad iyo dhibaato fara badan baa mataqaana lagala kulma marka asxaabta muuqaalka sii shargaray asxaabta inay la wadaaga waxaan fili inaad ka boogateen gabdhaha iyagana waana gooni ah si khaasa usii commentiga kasoo dhisan.